حب صنع عليا انت معايا صح عاوز يرجع عليا انت معايا امال يا هي ضاسي ويلا نمرو waasi weyn laga xusay magaalada tani Nairobi ee caasimadda dalka Kenya sanad guradii 19aad ee aasaaskii ururka ISU oo la soo gaabiyo midowga dhalinyarada ardayda ogaadeenaya oo ay ka soo qayb munaasabada ay ka soo qayb galeen madax kala duwan shacab fanaaniin iyo waliba aqoonyahanno Soomaaliyeed iyadoo lagu dheeraaday taariikhda uu leeyahay ururkan iyo waliba sidoo kale taariikhda ururka ONLF oo hadda isku beddelay xisbi ka jira dalka Ethiopia madaxweyne ka soo qayb gashay ayaa dhamaan waxa ay sheegeen in uu wali halgan ka soconayo isla markaasina guushu ay soo bidaameyso maalinba maalinka ka dambeysa waxaana ku xigay dhaqdhaqaaqii dhalinyarada ee dhashay dagaalkii 1977 kadibna la oran jiray ururkii dhalinyarada gobolnimo doonka Soomaali Galbeed kaasi oo aakhirkiina isu digarogay u digarogtay ururka ONLF ee hadda halgamaya OASU ayaa xilligani hagaysa dhaqdhaqaaqa iyo halganka dhalinyarada deegaanka Soomaaliyeed sidaas daraadeedna OASU waxay lafdhabar u tahay halganka maanta socda ee sida nabadda ah lagu hirgelinayo taariikhdaasi waxaan ka garan karaa muhiimadda dhalinyarada ay u leedahay taariikhdaasi waxaynu ka garan karaa muhiimadda dhalinyaradu u leedahay ummadda waayo maanta ONLF oo hormuud u ah raadinta aayaha iyo xaqa shacabka Soomaaliyeed waxaa aasaastay ururkii dhalinyarada gobolnimo shayga koobaad aan dhihi lahaa waxa weyn midowga ururka ardayda iyo dhalinyarada ogaadeen waa ururkan sanad guradiisa aan meesha u fadhino kelmadda koobaad ee aan ugu dhahay waxay ku saabsan tahay midowga in la midoobo midow bal maxaal macnaha lagu midoobi karaa xageese laga midoobaa ma kuraas la isagfa fadhiistaa lagu midoobaa ma astaamo isku nooc oo la xidho baa lagu midoobaa ma jifo iyo reer laga wada dhashaa lagu midoobaa ma gobol laga soo wada jeeda lagu midoobaa mise quluubta laga midoobaa kolle jawaabta idinka idin dhaafaya haddaynu damacsannahay inaynu midowno xageenu ka midoonaa yaynu weydiisana midowgeen ilaahay dabadeecna inaad weydiisato ma aani adigu adeer raabi anigu inaan midowno cid inaan u daba fadhiisanno maaha ayaga oo wax kasta oo khayra u horeeya dhiigga wixii shahiiday haddii la tiriyo maanta wixii qadiyadda soomaalida ogaadeenaya u shahiiday haddii la fiiriyo 89% waxaa weeye dhalinyaro dad yar yar oo dhalinyaro ah oo qaarkood aan xataa 20 aan waxba u weheliin ama ka yar ama ku dhow ayay ahaayeen dadka intooda badan 99% dadka shahiiday dhalinyarada ahaa meel kastana waa sidaas khayrka aad xambaarsan tihiin waa khayr diini ah ma aha keli khayr qadiyad oo maartay caadifad keli ma aha ama qadiyad qabiil ma aha qadiyad deegaan keli ma waa qadiyad diini weeye laakiin waxay ku xiran tahay in aan niyadeena ay taas ku salaysnaato ay noqoto markasta oo shaqo ku jirno shaqadana ay tahay shaqada ummadda dhan u dhaxayso ay tahay ummadda qadiyadda aad xambaarsan tihiin waa qadiyad jihaad weye jihaadkana waxaa weeye waa baarka geela meesha u sarreysa geela waa baarka maaratay marka baarka ayaa tihiin weye marka jihaadki waad baarka u tihiin khayrka waad baarka u tihiin hogaamintaad tihiin marka arinta maanta laakiin maanta maalinkan dhashay ama maalinkan duurka markasta waxaan u jeclahay markaan duurka qoriga waday marka maanta waa maalinkan dhasho kale ii tahay aad baan u faraxsanahay waxaan iyagana aan halka uga mahadcelinayaa dhammaan halgamayaasha iyo gabdhaha reer ogaadeenaya waxaan aad ugu faraxsanahay halgamayaasha ay hormuudka u yihiin ilmo xirsi xasan bidde oo aan habeen dhaweyd ka sheekaynaya taariikhdii xirsimaha oo sawirkiisa la soo helay waxaan dhahan sawirka ma haya abahay laakiin nasiib bay u helayna sawirka abahood leela 8 jeer baa laynagu xukumay inaynu nahay wadbad fikirkii aad sabab ka qayb galay doomihii waa soo wadaa iyadoo baanu afeefanaya soddon iyo afartii goobta ayaa war zoon inuu yahay gobolkeena lagu xukumay
أفرتني أفر قطني أفر لحدني أفر تضواتني أفر سديتني أفر سريعشني أفر مركي ضياش اللي نجليني وقوق ضيان هيبال اللي نوحكمي أو قرمين بذوي لوجي أو إيو لوجي واتو قوق ضيان يعني معنى دوام هيب مرول بحكم والبولة سمايو وحكاك عن سريني ما موتك إيه لمو بندو بكوصو بي نكرها بحيل دورشة دي فرقل نبدل يمارش سيدي ماشي إنا قصوا قيد الشام حفلات جن لاليرابة وروكا المدانية أو سنة دولة دي كل طبنا لاليرابة وروكا وارونتا الرابة كربو حانشي وغني وروكا مكي الأساس هي ورفر بلان باتشري ولاليرابة أح ومعو البكشق هي لكن مكي المدين هي وحلو من أيام مقالة الداري مع ذلك الدنيا ماركي مقالة كوبن هاجن أنا مالين يا كاركي مال داسنا عبد الله يبان بيوي وكو ريشي مال تكاركي أروكو محل هاي sidoo kale waxa meesha lagu soo jeediyay suugaan ka turjumaysa maalintani iyo waliba qadiyada ay leedahay sarakiishana u garo dawaqayga gumsin xume karbaaskii dirtiga lanagu hoos geeyay goostanni mankii lahawana kala guure goostanni mankii lahawana kala guure gacalooyina maanta wajan isguuda weyne hashraqayso garashadu mudar gaba warayne xudayfi abdiraxmaan cali cna tv nairobi